odayaasha dhaqanka beesha murugsaday oo ay ku jiraan waalidiinta wiilal dhalinyaro ah oo shalay maamulka Puntland oo ku xukumay dil toogasho ah oo ku eedeeyay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa galabta la hadlay warbaahinta, waxayna cabasho ka muujiyeen xukunka dhalinyaradaasi lagu riday iyaga oo sheegay in aysan ka tirsanayn Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in lix ka mid ah dhalinyarada ay ka tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo halkaasi ay u tageen in ay u soo shaqeeyaan waalidiintooda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Waxaa u joogeen ganacsi, waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meesha degan, markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhalinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaasu oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay nimanka la kala yiraahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhalinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay nabadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaanta aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen, ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee ka bacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yiraa Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yiraa, in nimankii lagu soo wareejiyo sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah, nimankii looga dhiidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7 bisha si dulmiya ah oo ugu xukuma dil toogasho ah. Dadkeenna haddaad ka tixgeli weysaan meeshaas wixii ka yimid idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idin gala ma aha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryar oo hiliblayaala, war waxaasma waadan ka xishoona. Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin? Waxaa yarirka ah Facebook-ga aad ka sheegtiin, miyaad ku kooban tihiin? War ma waada dad xor ahayna? Ma waada dad xor ahayna? Maxay tahay wax carruurta yararka ood maalin walba hadii la ku biraynaysaan hadii la ku ura magaciisiga? Waa Al-Shabaab, waa terroriste, waa magaciisi maya ma akhrisanayno. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaartay, ninki la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye, nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu leynaysiin aad inta noo seexateen haddii la ku roon yahay, wallaahi colaadaad ku fiican tihiin. Dadkii saasaa in maanta inta la aruurso la qaado la yiraahdo waxaa tiin qoladaas ee haddana Puntland galmudug ay dhiibto oo haddana ay gulmadug noqoto maamul hoostaga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada waxay sheegi jireen waxba ka jirin, maantaan adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu gala aynay jirin oo cadow ah ayna ku dilaan dadkoodii, wiilashan wiilashoodu waay kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Haddii maanta cadow inay u dhiibaan keena ayagana biri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyo heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland wiilashaas kuwii horeo disheena waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Dadii ka dhasheen mal cidlaa kama dhalan, kuwa hadda gacanta ku jirana dadii ka dhasheen waxay dhali doontaa ceeb adinka aada xambaartaan mas-uuliyadda ka timaada. Haddaynaan ka mataqana ka laaban dadka aada disheena aada magdhow ka bixin iyo raaligarayn aadan ka bixin waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badantaa kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan. Rabnaa ummadda Islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alle sunnada Nabiga in ayada wax lagu maamulo, haddii wax la dilay ayada lagu dilo, oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto. Laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabaliye lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanahay heer hebelaad tahay xaggaad ka timide halkan anigaa degeyna u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin, oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma jooge keenni dembiyow lahaya kan ha lagu bedelo. Ee saas dadka aan loo layn waa in kaga digaynaa dadka meesha jooga, maamulka reer Puntland,
وحاني كجدي إن أنا دوحة ما تقعنا كفير ستين إن هذا هوش هذا كفير ستين إن هذا أمد بلاش كله إننا إن هذا دل دتك كلا جيننا إن هذا دل كأي دتك كلا جيننا إن هذا ما تقعنا هاي أمد هذا إسكت درينا إن هذا قبلي إيه بلايات دم بعذن كعننا وقدم بين وحي باق وشذيان مع ملك بلان أو حكم ككوري ذي دل يردان إيه دمان عيد كسوة وحكة قبل كرتب بعد هذا نلو شو ذا أنا وش يجينا waxaan u sheegaynaa golaha shacabka waxaan u sheegaynaa golaha sare golaha sheegatay dhamaantoodan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa maamulka galmudug oo madaxweynaha ka yahay qorqor iyo ninka mataqaana amniga masuulka ka ah oo la yiraahdo faqi ayaan u sheegaynaa arintaas waxay dhali doontaa dhibaato weyn oo la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta anagu hadda dooni mayno murashada sidii lagu yaqaano dadkan ama dulmiyo dadkan ama dhibo waa dadka shaqaysata ah oo dantood dhaqata ah qof ay godob ka galeen lama jirto Puntland godob ma ina ka galin galmudugna godob kama galin cid ay godob ka galeen ma leh Soomaaliland godob kama galin Suuad Cabdi Axiis Daahir telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho Premier Punk waxa uu ku keenay appka Premier Wallet marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso Premier Wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada lacag kaga shubo ama ku wareeji account-kaaga iyo kaarkaaga Premier Punk intay in ka badanba waxa si dheer degdega ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet la soo dag hadda oo hormari noloshaada dhaqaale